السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هؤلاء إذا حالاً كل عدم ولقد مهشوا فرحات قيس كان راحات قيس كان يا ملك قيس كان أمسي شريتان كقيس كان حالاً وحال إلى هذا fear of abandonment. وهوين إذا وكعب ستا إن ننكو كتر هوين إذا أحل كستك فكرت ننكو ينو كتر ناكرو كراعيا وكسنا في طونا وكنعي طونا وكاقنعي طونا وكاحي سدعي طونا وكادا ميسان طونا وكادر كي طونا هوين إذا أوحى إسكت عاد عيسى كتبنا يكسو حاضر توين أي كبقى توين لقته ونين كادو وكته وعفسد النوع عاسى أي كتي ما دوم عفسد النوع عاسى عروس كده عيا مسكح ده إذا وحى كانتا إلى ويدا فرحة هي راحة الله بدبا يصيد أكره شريتان كقيس كين أي ويدو راحة way waayaysa gogosha oo sababta ay waayaysa waxay tahay haweeneyda cabsidu marka ay ku badato waxa ku yaraanaya dareenka rabitaanka gogosha ayaa ku yaraanaya psychologically marka la eegayo haweeneydu hadii ay ku jirto circumstances ama situation cabsi hadii ay ku jirto ma hesho dareenka rasmiga ee raaxaysiga gogosha ma hesho arinta kale ee haweeneydu aanay helin waxa weeyaan farxad inay ku noolaato ninkeeda ay kula noolaato ma hesho mar hadii ay xaaladan cabsida in laga tago markasta ay ka fakarayso oo ay ka baqayso oo cabsideeda ugu badaniba ay tahay ninkani inuu ka tago markasta maskaxdeeda ay ku taagantay oo mid hor taagan ay tahay waxaa ku yaraata sidoo kale farxadda oo farxadda markasta oo qofka ay cabsiyo ku timaado markasta oo uu warwar ku yimaado markasta oo fikir uu ku yimaado qofka waxa ku yaraada farxadda haddii haweeneyda farxaddu ay ku yaraatana waxay bedeli kartaa shucuurteeda ama muurkeeda ilaa inay saamayso haweeneyda personalitygeeda iyo shakhsiyadeeda inay saamayso iyo caafimaadkeeda maskaxeed intaba sidoo kale haweeneydani waxaanay ku guulaysan jiritaanka qoyska oo waxaa dhaca ninku marka uu arko sida ay u badan tahay raggu marka ay arkaan haweeneydu inay haweeney aad ugu tiirsan ay tahay ilaa marka laga reebo ragga in yaroo caqli badan maahaane way ku taagsadaan ama way ku tiigsadaan taasina waxa ay keentaa inuu iska dhufto oo uu gabciheeda iska furfuro oo uu ka siibto mararka qaar waxa uu ka fakaraa xataa inay wax u qabanayso inay waxyaabo kale u maleegi doonto inay dhibaato kale u geysan doonto inay naftiisa khatar ku abuuri doonto ayuu ka fakaraa markuu arka inay sidaa uga warwarayso inuu ka tago inay haweeneyda cabsiyey ay ku jirto inuu markuu arko haweeney ku naxsan oo ku fiigsan oo ninkan la jaangaraarsan markasta marka uu arko ninkan waxaa ku soo xaadira shaki fara badan arrintaasina waxa ay salfataa ama marka dambe waxa ay barida dhulka ugu dhufataa jiritaanka qoyska iyo gurigiiba inuu dubo oo haweeneydu cabsidii ay ka baqanaysay ay timaadaba cabsidii ay ka baqanaysay inay caadi ugu timaado oo sidaa haweeneydii ninkii ay ku weydo oo wixii ay ka sii baqanaysay meeshii ay yimaadaan oo waxa keenay tagitaanka ninka waa baqashada ay ka sii baqatay inuu tago waa cabsidii faraha badnayd ee markii hore isagoo aan inuu ka tagaba aan doonay haddaa xaaladani ay keentay in ninkaasi uu fiigo haweeneyda uu ka shakiyo kadibna uu ka tabaabushaysto oo uu ka tago haweenkaasi saddexda arrimoodba kuma guulaystaan markaa dhexdhexaadnimo ayaa loo baahan yahay inaad cabsidan iska ilaaliso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh